shirkadda Medka Holding oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa share dhan 130 ku yelan doonta dekedda Hobyo kadib markii uu soo idlaado mashruuca dhismaha dekedda oo shirkadan ay dhisi doonto. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka qabsomay munaasabad ballaaran oo lagu sii xayay heshiiska dhismaha dekedda Hobyo oo ay wada galeen shirkadda Hobyo Investment iyo Medka Holding oo laga leeyahay dalka Turkiga. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, musharaxiin u taagan madaxtinimada Galmudug iyo ganacsato badan. Shirkadda maalgashiga Hobyo Investment oo dadaal badan gelisay dhismaha dekedda Hobyo ayaa waxa uu noqonayaa heshiiskan guushii ugu weyneed oo ay gaaraan, waxaana dhowaan bilaaban doonto dhismaha dekedda taasoo wax badan ku soo kordhin doonto kobaca dhaqaalaha dalkeena iyo guud ahaan Geeska Afrika. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hobyo Investment. Iskasta oo maanta Soomaali ahi albaabkii Hobyo waa u furan yahay, waxay noqon doontaa talooyinka madaxweynaha iyo siyaasadda Galmudug oo ganacsi oo Hobyo laga rabo meesha Soomaaliya ugu ammaansan Hobyo inay noqoto. Cid walbaaba maaragtay ay ku qalbi adeegto, cid walbaaba ay ku qanacdo Soomaaliya dadka jooga oo raas casan iyo raas kabooni, xudunta Soomaaliyeed waa Hobyo, xudunta ganacsi oo Soomaaliyana Hobyo noqonaysa. Waa maalin aan ku faani karno. Waxaan leenahay dekedda Hobyo ha guuleysato, ha dhisanto, dadka halkan fadhiya oo reer Hobyo ah, oo reer Galmudug ah, oo gobollada dhexe ah, oo Soomaaliya oo dhan ah, waxaan u sheegaynaa dekedda Hobyo qabiil ma leh, kambaniyaala iska leh, waxayna u furan tahay cid kasta oo maalgashi ku samaysanaysa. Madaxa shirkadda Medka ayaa dhankiisa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay qayb weyn ka qaataan dhismaha dekedda Hobyo. Waxay furi doontaa fursado badan, ay ka mid tahay dhaqaalaha inay horumarto, sidoo kale shaqooyin shaqo abuur ay u noqoto dhalinyarada. I would like to extend my deepest gratitude to all those who have made this project possible. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo dhammaan dadka qaybta ka qaatay in mashruucan ay hirgasho, in lagu guuleysto dadka ku gacan lahaa dhammaan waan u mahadcelinayaa. To our partners and the local government, thank you for your unwavering support and collaboration. Dowladda federaalkii, dowladda ba iyo dhammaan inta garab nagu siisayna, si gaar ah ayaan ugu mahadcelinaynaa. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku hadlayay magaca xildhibaanada iyo senatarada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guul ku tilmaamay heshiiskan. Rajada Allaah waxay ahayd Hobyo, rajada labaad Galmudug inaan mideeyo. Ilaahay maanta wuxuu joojiyey inaan Hobyo oo maaragtay lagu maalgeliyey oo laysku Soomaali iyo ajaanib iyo adduunku iskugu yimid iyo walaalaheen Turkiya, maanta halkan inaan xafladda furitaankeedii saxiixeedii inaan goobta u noqdo Ilaahay baa gaarsiiyey. Qodobka labaadna Galmudug oo mid ah ayaan ka soo tegay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xusay in dekeddan ay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmuduga. Waxaan hambalyada la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka Galmudug. Saxiixa maanta halkan ka dhacay dekedda Hobyo, sidaa la socotaan dekedda Hobyo, aniga Hobyan ku dhashay, aabbahay Hobyo ku dhashay, aabbihiis Hobyo ku dhashay, awowgay dhammaan kulligood waxay wada sugayeen inay u shaqeeyaan dekedda Hobyo oo ay shaqo ka helaan. Laakiin insha allah maanta ayay u eg tahay mid suuroobayso. Intii ka soo qayb qaadatay
إن هوشان قروح ضبطن وجوه الرئيو مدحوينها قل مدوك وحن ليا هاي همبليو مدحوينها قل مدوك سجارة يا نقوم هالعلن يا وحولها فرح بدن وكقبتي إن قل مدوك أي مانتو قدام بيسو إن دكدان صحيح هذا مدحوينها قل مدوك أحمد عبد الكاري قرقر وقبل قبدي مناسبة كه الله يا وجو باقي دتك الصومالية ده إن أي مال قشدان دلك وده هو يو أتكستا أو مال قشدان إذا ودن كانوا وجو باقي نوحنا لنا إلى يفضل جسد الجل مدق مال في عن بيمانته سو قارته دكت جينا وارلا سمي أي رب هذي كابياش دقارها مالها أن ترجت جريني ني وأن مر وول بحوق سارنك أي هاي دكت جينا مانته الله صحيح هاي شيء سكودن بيجي شان يا فرتن إيش كدب أي قصرو نور جليين إن الله دعاق يهدي هاي رهذا دكت دي ay raboorada dalka ee galmudugna way socdaan jidadkii kuwa hadda la soo tartankoodii la soo bandhigana waa jira hadda socda laakiin intaas ka badan baa loo baahan yahay baahi weyn baa loo qabaa jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhamaan wadankana ganacsatadu meel ay joogan baa waxaan ugu baaqaynaa inay maal gashadaan faa'iido wadankeena taala inaga kale faa'iido karna ذكر يا أحمد موسى تي في قشبله مقدشو.